duqa degmada Baran Ahmed Maxamed Timir oo weheliyo gudoomiyaha degmada Xingalo Yusuf Barax Saciid ayaa xariga ka jiray leerarka cadceedda ku shaqeeya oo ay hay'adda keer ka hirgelisay sharciyada magaalada Xingalool. Mashruuca leerarka cadceedda ku shaqeeya looga hirgeliyey degmada Xingalool ayaa waxaa fuliyey guddiga degmadaasi oo ay tilmaamaha iyo talada siinaysay hay'adda keer. waxaana mashruuca leerarka cadceedda loogu sameeyey Xingalool maalgelisay hay'adda DFID oo dhaqaalaha soo marisay hay'adda SSF. sidoo kale hirgelinta leerarka wadooyinka ee cadceedda ku shaqeeya ee degmadaasi ayaa waxaa hirgelintiisa qayb ka qaatay golaha deegaanka ee degmada Baran. mashruuca leerarka cadceedda ku shaqeeya loogu sameeyey degmadan ayaa waxaa lagu magacaabaa horseed bulsho. mashruucaas oo ka shaqeeya 8 magaalo oo ku yaala gobollada Sanaag iyo Highland, waxaana xafladda xariga looga jirayey leerarka cadceedda ku shaqeeya ee magaalada Xingalool ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay'adda keer, maamulka degmada Baran, taliyaha guutada 99 ee ciidanka daraawiishta, maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Xingalool. xafladda xariga looga jirayey leerarka cadceedda ku shaqeeya ee degmada Xingalool ayaa waxaa furay gudoomiyaha degmadaasi Yuusuf Farax Saciid, iyadoo ay hadalka uga dambeeyeen qaar ka mid ah bulshada deegaanka, kuwaas oo hay'adda keer uga mahad celiyey hirgelinta leerarka cadceedda ku shaqeeya ee degmada Xingalool ay ka hirgelisay. aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa keer salaabaantuke iyo bulshada uu wato shaqada ay ka qabatay hadeeliba ku rooyay baalaha iftiinka ah oo hadeeliba ku rooyay awal dadka waayeelka ah iyo magaaladaba habeenka kaga jiray shaqada ay ka qabatay oo hadeeliba ku rooyay baalaha iftiinka ah. waxaanuna leenahay soo dhowaada waa magaaladiinnii wixii naga dhimana waa idinka sugaynaa intaasaan kaga baxay. waa degmada Xingalool, walaayaasha aad aragtaan oo ifaya oo magaaladu hadda ka hore aan lahayn oo ay mugdi ahayd oo ay keentay hay'adda keer, waxaanu aad iyo aad si gaara ugu mahadcelinaynaa howlwadeennada hawsha ka howlgalay iyo ciddii maaragtay maamulka iyo hay'adda odayaasha ciddii hawshaas maaragtay dee nooga howlgashay. annagoo ah odayaashii degmada Xingalool aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. waxaan leenahay keer wax badan bay ka qabatay degmada Xingalool, wax badan oo kalena waa ka sugaynaa haddii adamka Ilaahay ka dhigo. waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynaa bulshada degmada Xingalool oo isku tashigeedii iyana qayb libaax ka qaadatay. baan iyadana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. qofkii adaa un canan dariiq waxaa lagu sheegay inay minal iimaan ka mid tahay, marka runtii halkanna wadooyinkii leydh baa laga taagay wax weyn bay tartay. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waanan ku soo dhoweynaynaa qolada maamulka iyo hay'adaba. inkastoo intaa kadib keer waxaan ka codsanaynaa wixii horena aad iyo aad baa looga mahadcelinayaa oo iftiinkan ugu bahalki badan yahay inay noo kordhiso mashruuca soolarada. meelo badan baa magaalada mugdiya, qaybo badan baanay gaarin. mashruuca leerarka cadceedda ku shaqeeya loogu sameeyey degmada Xingalool ayaa waxaa qandaraaskiisa qaatay oo fuliyey shirkadda Kah Electricity. qalabka aanu keenay waxa weeyaan qalabkii hay'addu ay naga imatay, qalabkaasi qalab weeye leh istareeda oo dhammaystiran. kan ugu yari wuxuu haystaa warantii 10 year. sidoo kale waxaa isna xafladda ka hadlay Saliban Tukaale Nuur, madaxa mashruuca horseed bulsho ee hay'adda keer. waa barnaamij taxanaa oo wajigii saddexaad ah qaadanka intiisa ugu weyn waxay yaboohday hay'addan DFID, waxaanay soo marinaysay inta badan hay'addan SSF. waxaan markaa gudoomiye kugu wareejinaynaa inaad naga gudoonto 20 baale oo iftiimaya oo caawa shaqaynaya. marka waxay sharaf noo tahay markaa adoo nala jooga caawa inaad naga gudoonto oo aad ku wareejiso maamulkii degmada si iyaguna ay u qaadaan maxaan ku idhaahday mas-uuliyadda ay ku leeyihiin inay ka fuliyaan intaa dhan. duqa degmada Baran Axmed Maxamed Timir oo xafladda soo xiray ayaa isaguna yiri: ilaahay waa mahadleh subxaanahu wa tacaala, innaga oo isugu nimi xafladdan runtii maaragtay qaaliga ah oo lagu xarig jarayo leyrka magaalada, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo. waxaan mahad weyn ugu celinayaa hay'adda keer oo runtii saan ognahay
guud ahaan gobolka Sanaag ka haysa horumar weyn. Dhanka kale, mas'uuliyiinta ka socday hay'adda Keer ayaa waxa ay kormeereen guriga martida oo hay'adda Keer ay ka hirgelinayso magaalada Balibusle ee gobolka Highland, gurigaasoo dhismihiisu uu marayo heer gabagabaa. Ugu dambeyntiina, mas'uuliyiinta ka socday hay'adda Keer oo weheliyo duqa degmada Buraan, Bootaan Axmed Bootaan ayaa waxa ay kormeereen xarunta korontada ee degmada Buraan oo ay hay'adda Keer ku kordhisay solar cadceedda ku shaqeeya si magaaladaas ay u hesho koronto ku filan. waxaana rakibaadda solarkaas oo heer gabagabe ah maraya qandaraaskiisa qaatay oo fulinaya shirkadda Qoraxmaal. Xasan Ismaaciil Aadan, Xasan Dhegeri TV ga iyo idaacadda dowladda Puntland. Buraan.